Somaliland arday tiradoodu guud ay gaareyso 7,504 arday ayaa maalintii saddexaad u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad ee dugsiga sare iyo 8aad ee dugsiga dhexe iyo waa aragnimadaadu la qaybsatay dadka halkani waa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ay ku galayaan arday kala duwan oo ka socda dugsiga ku yaala magaalada Hargeysa. Bal markaadi leeyahay adeer suureysta. Adeer markaadi leeyahay bani wal ugu xub ka korso meesha. Farxaan Cabdi Muuse oo ka mid ah fanaaniinta caanka ee ku nool magaalada Hargeysa. Dadkuna ay u garan og yihiin Farxaan Qaboojiye, Farxaan Yare, Farxaan Qalinle, hadba waa midkaad u taqaane. Waxa uu ka mid yahay ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 4aad ee sanadkani. Farxaan Cabdi Muuse Farxaan Qaboojiye oo la hadlay muqbaahiyaha bulsho ayaa iga waramay imtixaanka shahaadiga ee uu fadhiistay. In aad u mahadsantahay Maxamed Cabdi Qalinle, waxaan imtixaan ku galaya dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxaana ka socdaa dugsiga sare ee Maxamed Moowe. Waana maalinta saddexaad ee imtixaanka aan galo. Wax walba waxa uu socdaa si habsami iyo qurux badan. Marka shaalab Milaah Kariim khayr badan baan rajeynayaa. In horta inkastoo dee imtixaan ay tahay oo aan la isu fiirsanayn oo qof walba tiisa la ordayo, haddana wallaahi dee xushmad iyo ixtiraam iyo qadarin intaba waad ka helaysaa macalimiinta iyo dadka muxuu ahaayey ku sugan goobtaasi. Imtixaankuna wuxuu u soconayaa sidii ugu quruxda badnayd ee dee arday loo ilaalinayo mana loo ilaalinaya. Wasaaraddeena waxbarashada aad baan muxuu ahaayey ugu mahadcelinaya sida quruxda badan ee sharafta leh ay u garab taageen ardaydooda. Wax allaale wax laystama marin kara, horta ma jiraan wax wasaaraddeenu dadaal badan iyo tacab badan ay samaysay darteed wax walba waxa u socon sidii loogu talagalay. Waay waxaan doonayaa inaan dadka aan xasuusiyo adigoo hees iyo diree saxrad haye mid ka mid ah heesihii wadaniga. Maxaad ka xasuusigaraysaa? Niyow horta Maxamed oo aad baad maasan tahay, inkastoo imtixaan lagu jiro baqbaqayno, haddana wadanku waa nagu wada dhex nooli. Calankan ku dhaato dhiggi ragaygiyo, kandu xasiisto dhagarti halyeygo, kancaab u soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo, kan maydhararti dhulka xidiidka hoosiyo, burca kaga dhawaaqe Somaliland ka dhaabo hayga dhici in ha dheeli. Yaatalama dhuuma karayo waan la isqarin karayn, laakiin dadka markaanu dhex marayo ama aan ku dhex jiro dadka si xushmad iyo qadarin leh ayuun baa layla dhaqma. Dhammaan ummadda Soomaali weyn meel kastoo ay ku nooshahayna aad baan u salaamayaa, waxaan leenahay noo soo duceeya. Dee waa iska jiheed mintii marka insha allah ilaahay khayr aanu ugu dhameeyo in tacab iyo wixii aan dadaalaynaba dawaan xamaanaha karan baan leen. Farxaan Cabdi Muuse Farxaan Qaboojiye farxaddiisa ugu weyni ayaa dadaalka badan ee uu geliyay inuu mar un arko isagoo fadhiya jaamacad. Horta waxa ugu badan xiisaha igu hayaaba waa inaan jaamacad dhex fadhiistaa aan doonayaa. Waxaan way ugu weyn doonayaa, wax aan jeclay anigu yahay, aan doonayaa inaan barto, inaan naadar barto aan doonayaa. Anigu markaan saa jaamacadda u galo shaalab Milaah Kariim, waxaan doonayaa inaan injineer noqdo. Shaalab Milaah Kariim ilaahay igu guule. Maxamed Cabdi Qalinle adigu maan ku dhisay sida diyaar garow. Mar kale Farxaan Qaboojiye waxa uu da'yarta u soo jeedinayaa in qof kasta aanu ka cabsan hiigsiga caqabad kasta oo ka hortimaada. Ugu dambeynta fariintan diraya waxa weeyaan, dadku waxay horta fariin qaldan baa dadka ayay wada aaminsanyihin. Qof kasta adduunka waxaan la isku wadi karin ma jiro. Adduunka adoo tan wataa tan wadan kartaa. Adduunkana maahmaahay gadasha waa tiraahdaa everything is possible you believe, shay kasta waa suurtagal haddaad u aaminsantahay. Laakiin marka anigu dadku ila yaabay inimaka qaar baa kulama Farxaan maiskuul buu dhigan jiray qaar macay. Marka inaad waxaan isku wadi karto oo aad wixii dadka weyn aad wax kaga duwanaan kartaa,
وانا وحون قبان كرتا مركانو وحال لي هاي دتك وح الله لي وح عفسي ظهرت لي راح قاس كليقة وح قبان كرستان كوفي عن تين قبطة وحي وح برشة إيوه دي عقبان دي تكتم هذانا إنا ده كتير سنين إسكال وضو أهد بني السلامي محمد عبد قرنلا مقبه يها بلشو حرقيسة.